magaalada laascaanada waxaa maanta gaaray wafdi ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee somaliland ayna ka mid yihiin xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee somaliland halkaasna waxaa kulamo ay kula qaateen waxgaradka iyo odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada laascaanood warbixinta warkaa waxaa inoo soo diray wariyaheena xamse darwiish wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada somaliland maxamuud xaashi cabdi oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye tiro wasiir ah janaanka ciidamada qaranka somaliland ayaa soo gaaray magaalada laascaanood waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka sool kan degmada laascaanood iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada laascaanood ujeedka socdaalka wafdigan ayaa lagu sheegay nabadaynta beelaha koonfurta gobolka sool oo colaadoodu marba marka ka tii dambaysa ay sii darayso waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka sool duqa degmada laascaanood sool caasimadiisa laascaanood hawsha u socdaan waa hawsha nabadaynta maanta in dhaabad adag loo taago nabadii gobolka gaar ahaan mataqaana koonfurta laascaanood oo adagoyada in dhoweedba socotay muhiimadda ay u socdeen intaas weeye bidmi laakiin wixii dambe haddii ilaahay yidhaahdo shirar ka soo baxana dib ayaa idinku soo sii doonaa saaxiibmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashi cabdi horena waxaa ugu soo horreeyay wasiirka arrimaha gudaha yaasiin xaaji maxamuud xeer ujeeddada socdaalkaasi waxa weeye xaaladda nabadgelyo ay ku sugan tahay deegaanku iyo arrimaha abaarahaba in leego abaar iyo colaad baa loo socday arrimaha in leego wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon oo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa isaguna dhinaciisa wafdigani ku soo dhoweeyey gobolka sool isagoona ka xog waramay ujeeddada safarka wafdigani waxaan inaanu idiin sheegno sidaad u aragtaan wafdi ballaaran oo ilaa iyo hargeysa ka soo kacitimay ayaa halkan maanta inoogu yimid gobolka sool ujeeddada wafdigu u socdayna waxa weeye anna aniga iyo xildhibaano iyo aanu ka soo horreynay inta kale soo daba socotay inay u timi waxa weeyaan in xaaladaha nabadgelyada ee la og yahay ee halkan gobolkan ay ka taagnaayeen arrimo xasaasiyaad nabadgelyo darro iyo xoogaayo xasilooni darro ah in wax laga qabto oo dowladdu halka kan u timaado xooggeeda saarto oo soo afjarto shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka beelaha qaarkood dhex yaala waa xamse cabdiraxmaan axmed xamse darwiish telefishinka caalamiga ee kalson laascaanood